qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lala beegsaday jeneraal Maxamed Jimcaale Goobaale oo ahaa taliyihii qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa lala beegsaday kolayo uu la socday jeneraalku. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku dhintay qaar ka mid ah ilaaladiisa oo halkaasi ku sugnaa. Qaruuxu wuxuu ka dhacay meelaan sida uga fogeyn wasaaradda difaaca. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna u aaneeyeen howlgallo qarsoodi ah oo hore u soo maleegay jeneraalkaasi, kuwaasoo ka dhan ahaa howlgallo ay doonayeen inay Al-Shabaab ka fuliso meelo kala duwan oo ka mid a magaalada Muqdisho, isla markaasna uu fashiliyey. Maxamed Cali Saalax, Star TV.